assalamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaat ummad soomaaliyeed meel kastaad joogtaanaad baan idiin salaamayaa kusoo dhawaaday gacmo furan iyo qalbi furan magacayga waa cafiifa cabdullaahi warsame inta jiran ilaahay ha caafiyo inta caafimaad qabtana ilaahay cimriga u siyaadiyo intay dhimatayna allah oo naxariisto haddaad kanalkayga ku cusub tahay subscribe sar asxaabta cusubna dabcan waan idin arkaa aad baad u mahadsan tihiin inaad kanalkayga soo booqateen kana mid noqoteen asxaabtayda maanta waxaan rabaa inaan in la wadaago waxyaabihii aan kasoo ogaaday oo aan kasoo bartay buugga la yiraahdo Think and Grow Rich fakar oo hodan noqo. Xaqiiqdii buuggaasi waa buug aniga agtayda qiimo ku leh, waa buug ka mid ah buugaga aan dhowrka jeer akhriyay, waa buugna runtii ka mid ah buugaga aan aadka u jeclahay, waa buug runtii aan dhihi karo mar walba aan akhrinayo ama baragraaf kasta wuxuu taabanayaa xaqiiqo ama wuxuu taabanayaa waxyaabo dhab ah. Buuggaas haddaad noloshaada ku dabaqdo, horta wuxuu kuu sahlayaa inaad qof hodana noqoto, wuu kuu sahlayaa. Sidoo kale waxyaabaha kaliya ma aha dadka hodanka raba inay noqdaan ama dadka taajirka raba inay noqdaan looguma talagelin, laakiin waxaa loogu talagalay yacni qof kasta oo rabta inay hadaf yeelato, qof kasta oo rabta inay heer gaarto, amaba qof kasta oo go-aan u cad yahay. Buuggan waxaa la daabacay sanada markay ahayd 1937, waxaa qoray nin la yiraahdo Napoleon Hill. Buuggu wuxuu ku sheegayaa qodobo aad u muhiima ilaa 12 qodob, kuwaas oo kaa saacidaya inaad hadafkaaga ku guuleysatid amaba heerka aad jeceshahay inaad gaartid. Laakiinse anigu waxaan rabaa inaan in la wadaago 9 qodob oo qodobadaas ka mid ah, waana 9 qodob oo ani ahaan iigu muhiimsan xaqiiqdii oo qof walbana u sahlan inuu dabaqo. Qodobka koowaad waxay tahay qoraaga buuggaasi oo nu farayo, mar walbaad rabto inaad heer gaarto, mar walbaad rabto inaad hadaf yeelato, inaad la imaato waxa loo yaqaano rabitaanka, inaad la imaato himmad sare. Haddaadan rabitaan lahayn, waxaad rabta aadan aqoon, waxba ma hagaagayaan. Soo marka hore waa inaad la imaataa rabitaan. Sidoo kale qodobka labaad ee buugga nafaraya waxay tahay rabitaanka markaad la imaato waa inaad la imaataa rumayn, waa inaad rumaysataa naftaada, waa inaad rumaysataa waxaanu inay dhici karaan, waxaana inay suurta geli karaan. Markaad sidoo kale rumayntaas aad la imaato, tilaabada saddexaad ee buugga nafaraya waxay tahay inaad yacni la hadashaa naftaada oo waxa aad rabtid aad habeen kasta u sheegtaa, maalin kasta inaad u sheegtaa waxa aad rabtid oo aad tiraahdo aniga waxaasa rabaa inaan noqdo, heerkaasa rabaa inaan gaaro, inaad naftaada u sheegtaa. Tilaabada saddexaad ee buuggan nafaraya waxay tahay inaad la imaataa yacni takhasus, inaad la imaataa. Buuggan waxaa la qoray 1937 xilligaas ayuu qoraagu wuxuuna dhahayaa takhasus yeesha. Imagine maanta waxaa la joogaa 2020, meeqa takhasus ayaa jirta, meeqa waxyaabood ayaa ku takhasusi karta, way badan yihiin. So waa inaad takhasus yeelataa. Markaad rabtid inaad takhasus yeelatid, ma ahan in lagu dhahayo jaamacad aad 4 sano amaba iskuul aad, yacni takhasuska qaabab kala duwan ayaad u samayn kartaa, onlinekaad ka samayn kartaa, amaba macalinaad gurigaada keensan kartaa, siyaabo kala duwana u samayn kartaa. Tilaabada shanaad oo aad qaadi karto amaba muhiim ay tahay inaad qaadid mar walbaad rabtid inaad hadafkaada gaartid waxay tahay inaad la imaatid waxa loo yaqaano imagination, yacni inaad la imaato mala awaal. Waxaa jirto 2 mala awaal oo qoraagan oo buuggiisa ku sheegay. Mala awaal ah waxyaabo lasoo dhaafay inaad mala awaashid oo wax lasoo dhaafay inaad ka hadashid, tusaale inaad tiraa dagaalkii koowaad adduunka sas inaduu sas u dhici lahaa, dukan ka yeeli lahay, iyo inaad wax soo socdo aad mala awaashid, wax soo socdo aad isku daydid inaad wax ka samaysid, fikir aad ka samaysid, sawir aad ka samaysid. Soo midda muhiimka oo qoraagan uu kugula talinaya waxay tahay inaad yeelatid mala awaalka, yacni waxyaabo soo socda inaad mala awaashid, waxyaabo soo socda inaad sawir ka samaysatid. Tilaabada lixaad ee buuggan oo nagula talinaya mar walbaad rabtid inaad hadafkaada gaarto waxay tahay inaad yeelataa go-aan, inaad noqotaa qof go-aankiisa mas-uulka ah, qof yacni wax go-aamin kara, qof aan wehsan. Wehsida iyo go-aanku waxay isku yihiin, lid ayay isku yihiin, sababta mar walbaad go-aanka qaadatid waxyaabaha go-aankan ku diidi kara inaad fulisid waa wehsiga. So wehsiga iska saar, isku da inaad noqoto qof go-aan qaadan kara. Tilaabada toddobaad ee qoraaga buuggan oo nagula talinaya waxay tahay inaad yeelato waxa loo yaqaano mastermind alliance, yacni mastermind alliance ma ogi erey Soomaaliya soo koobaya, laakiinse waxay tahay inaad yeelato koox dad ah kuwaasoo isku si aad u fikirtaan oo aad tala ka qaadato isbuucii mar aad kulantaan oo
wax wada wadaagtaan. Soo kooxdaas inaad yeelato aaday muhiim ugu tahay hadafka aad rabtid inaad gaartid. Tilaabada sideedaad ee qoraaga buugaana oo nafar ayaa waxay tahay inaad yeelatid qorshe. Yacnii qorshe la'aan waxba ma hagaagayaan. Haddaadan ma aragtay qorshe lahayn wax guulo aad gaari karta lama arko. Guulaha ugu badan ee adduunka la gaaray waxaa la sameeyay qorshe. Soo waxaad isku daydaa inaad qorshe degsatid, qorshena aad samaysatid. Tilaabada sagaalaad ugu dambeysa oo buugaan una sheegaya waxay tahay inaad yeelato wax loo yaqaano joogteynta. Inaan wax bilowno way sahlan tahay, laakiin inaan wax dhammayno way adagta. Soo isku day waxa aad bilowdid inaad dhammaysid oo aad joogteedid. Soo xaqiiqdii sagaalkaas qodob ayaa aniga ahaan igula muhiimsanaaya qodobada buugaan oo noo sheegayo waa rabitaan, waa rumayn, waa nafl hadal, waa takhasus inaad yeelato, waa mal awaal inaad la imaato, waa go'aan inaad qaadan karto, waa inaad koox samaysataad isku si u fakartaan, waa inaad sidoo kale qorshe yeelato iyo inaad joogteyn la imaato. Xaqiiqdii sagaalkaas qodob ayaa iigu muhiimsan, yacni aniga buugaan markaan akhriyay, qof kastana kula tali lahaa inuu buugaas akhriyo, qeybaha ka dhimanna uu isagu soo arko. Mar walbaad runtii buugaan akhrisid, waxa aad dareemayso ugu horreeya horta waxay tahay rabitaanka iyo rumaynta inay yihiin aasaaska guul walba. Oo haddaysan meesha rabitaan iyo rumaynba uulin in ma aragtay waxba guul aan la gaari karin. Sidoo kale waxyaabaha aad markaad buugaan akhrisid aad aaminaysaa waxay tahay naftaada iyo noloshaada iyo waqtigaaga inaad adigu hogaamiye u tahay oo adigu ma aragtay dhankaad u dhigto ay noqonayaan, oo wax kastoo nolosha ka dhacaya ay doorasho tahay intii yacni aan masiibo ahayn. Soo waxyaabahaas doorashooyinkaana adigu inaad dooran karto oo aad wax walbo oo noloshaada ku saabsan adiga aa mas-uul ka tahay. Waxyaabaa sidoo kale aad dareemaysaa waxay tahay markaad buugaan akhrisid inaad ma aragtay guusha dhan oo laguu sheegayo inay tahay hal tilaabo oo dhaafsiisan guuldarada. Tusaale, waxbaad ku guuldaraysatay, waxaanad ku guuldaraysatay bis hal tilaabo ka duro kadib guushii waadba gaartaba. Waxyaabaha sidoo kale runtii oo muhiimka ay tahay in la ogaado oo buugaan ku saabsan ayaa waxay tahay in ma aragtay marka aad guuldaraysatid inaad guuldaradaas aqbashid, qorshahaagiina aad ku guuldaraysata aa wax ka bedasho, aad dib u dhisto hadafkaagana aad sii wadato. Sidoo kale waxyaabaha markaad buugaan akhriso ku cadaanaya waxay tahay qof hami cad aan lahayn, qof yacni hadaf cad aan lahayn inuusan heer gaari karin. Soo isku day in aad hami lahaato, hadaf cad aad lahaato, markay jiraan meel aad gaari kartid yacni wax walba waad samayn kartaa. Waxaad isku dayay inaad aada tilaabooyinkii heerkaas aad ku gaari lahayd, laakiinse haddaadaba waxba jeclayn, hadaf aad lahayn, maxaa ku hagaagaya waxba. Soo qof walba waxaan kula tali lahaa inuu hadaf cad lahaado, meel uu rabo inuu gaaro, iyomaba wax uu rabo inuu noqdo in ay jiraan. Runtii sidoo kalena qof kasta waan kula tali lahaa buugaas inuu akhriyo. Waadna mahadsantihiin in badan waqtiga aad isiiseen inaad fiidiyogeyga afirsato, waqtiga aad ku lumisay waan kaaga mahad celinayaa, waanan aaminsanahay inaad wax ka faa'iiday. Yacni wax keliyaan meesha u joogana waxay tahay waxyaabaha aniga aan soo akhriyay inaan idinla wadaago. Macquul waa laga yaabaa dad badan oo inay wax akhriyaan aan rabin ama inay wax akhriyaan aan jeclayn. Dadkaasi waxaan kula tali lahaa inay akhriska la qabsadaan, iskuna dayaan inay wax akhriyaan. Qof walba inuu wax akhristo awood wax akhris uu lahaadan aad baan u jeclaa lahaa. Soo ku maasantahay daawashada iyo waqtiga aad siisay. Macsalaamo.